shirka waxaa lagaga hadlay qodobo aad iyo aad u muhiima oo lagu faaqiday laguna falanqeeyey siyaasadda guud ee dalka. Golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble, qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra-iisul wasaaraha la iska hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrinta, waxaanu ra-iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisa ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysu hortaagay shaqada ra-iisul wasaaraha iyo ciddii isu hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Waxaa laysla gartay in la dardargeliyo doorashooyinka qaranka. Waxaa shirka lagu ansixiyey caawa xisaab xilkii 2020 ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Si buuxda ayaa golaha wasiiradu isugu raacay ansixinta xisaab xilka sanadka 2020. Sanadka 2021 la xili doonaa sanadka dambe. Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayay guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17 degmo in si degdega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahad celiyey saaxiibadeena beesha caalamka ee inoogu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo howlgudashada shaqada ra-iisul wasaaraha qaranka. Ugu dambeyn waxaa aad looga hadlay oo baaq halkan looga diray arrinta abaaraha oo aad mooddo inay aad u soo xoogaysanayso, qaylodhaantuna ay iska soo daba dhacayso. Shirka golaha wasiiraduna waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka in ay wax la qabtaan oo ay u soo gurmadaan dadka baahan.